السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعيد السلام دمان أصحابتي ذقالية أصحابتي النقالية سيتهين في عانتهين ونوقبتين إلهي إذن كيس وعيدي رجينا من البوضة دونك كجوكتان خير إيه فرحات اللي سودة دواد وما موانا إيه مركلة إيه شانل كاني يوتيوب إيه موانا إيه صاحب ذقالية isku soo noqod kale wanaagsan dhammaanteen dhammaanteen khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaan saaxiibada qaaliga iyo welcome amurta qeyr Allah ka dhigo amurta qeyr Allah nooga dhigo dhammaanteen qof walba wuxuu tabanayaa ma aqaan wixii culays ah Allah naga dulqaado wixii qeyrana Allah noo barakeeyo ii soo dhawaada inoo soo dhawaada khayr iyo farxad la soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad mar walba dad cusub aan noo imaanaya marka soo dhaweynta waa dhinaceyga waxa waa diyaar ahay adinkana ila soo dhaweeyay maasha Allah adinkana soo dhawaada oo noo soo dhawaada minanka minankiina waa yaalla ismartiyeen ma Soomaaliyeeda joogtiin saaxiibadeena qaaliga la joogtiin soo dhawaada khayr Allah isiiyo saaxiibada qaaligaayo aad u salaam jeclahay salaanta ku soo celceliya I know dad badan markay ku soo salaamaan waxay la tahay qof walba gooni in loo salaaman inay fiican tahay marka ka raali ahaada inta isoo salaanta hadaan ku jawaabin iga raali aho waa kaa gudoomi salaanta qaaliga ii soo dhawaa qeyr Allah idin siiyo hal qof haduu wax ku weydiiyo waa waaye qof walbana su-aal uu qabaa waaye marka ani hadda nafteyda kasoo qaado hal su-aal maba qababa su-aalo badanaan qabaa marka kulama yaabaya haddii su'aalo badan aad reebtaan ama i weydiisaan laakiin mid iga raali ahaada khayr Allah ii siiye nambarada hortiina ka muuqdo sida gaarka ama sida qaaska ayaa layga balansadaa marka waxaan arkayaa iyadoo halkan su'aalo lagu reebayo fadlan intaa iskaga reebin su'aashaada nambarka aanu ogolahay in su'aasha lagu reebo insha Allah marka soo geliyo channelka hadda ku xiran tahay nambarkaas xareeyso nambaradan waxa loo ogol yahay insha Allah haddii Ilaahay idmo dadka raba in lala shaqeeyo fadlan xasuusta nin lama shaqeeyo dumar le gabar le sawjad le abaayo le abaryar le walaal le qof haweeno una la shaqeeya ee afkoos balanta dhigan karo qof walba hadduu iska keeso abaaro oo balan dhigan kareynin then dhibaato ka imaaneyso hayga xumaanin nin aqeer Allah siiyo dadka balanta dhigto horta waayo dadka balanta dhigto waa dad raba aniga inaan gaar ula shaqeeyo waa rab dad rabo nafaqooyinka inaan iskugu duduwo in aan la riixo waxay tabanayaan qofay u sheegtaan qofay kala sheekaystaan qof nafaqada ay ka bartaan nafaqadii ay hore ka gadaan lahaayeenba in loo tilmaamo marka inta marka ay fadhiisid adaa waxaan ku leeyahay raadso qeyr Allah ku siiya fadhiga kaka nafaqa raadso wixii aan ku tilmaamo daawo Allah kuugu daro isla tacaal wanaagsan isxanaaleyn wanaagsan isdaryeel wanaagsan Allah kuu kaalmeeyo waa kuu duceynaa khayr Allah ku siiye quraanka Ilaahay isku akhri cunno wanaagsan cun fitmiin wanaagsan doono talooyinka dhageyso talawaatii Ilaahay qofka sabalanta dhigana waa qof raba inuu aniga gooni ila shaxshax leeyo oo dhaho maamuwaanoy saasi wax iga yihiin dhaqtar baan u tagay dhaqtaraan u socdaa uma tegin weligay anfacada la cuno oo nafaqada lama kala aqaani gacanta iga qabo marka hadduu qof walba dhaho su-aashaan iiga soo jawaabay ani waa ku dambeelaa soo 30 September 2020 which is like bil ka hor bilay bar ka hor whatever laba bilood ka hor actually oo bilay bar weli ma dhammaanin November so anyway ayaa la joojiyey ii jawaabo dhan waa laga joojiyey waa taqaaniin dad badan oo la soo koobi karin aqbaara idin soo diray oon idin tilmaamaa nambarka Soomaali weyn iyo sabtiga ilaa haweeno waaxida meeshaan soo galo marka dadka markay soo galaan haddii xataa dadka loo howl fududeyn lahaay dadka badidooda ani igu xiran amarka Ilaahay meelahay kala joogaan aaladda meesha wax laga dalbado Amazon ma heli karaan Soomaaliya Kenya Djibouti Ethiopia Afrika oo dhan carabaha meelo kamid ma helaan macluumaadka Amazon
waxaa jira gabdho yaroo joogo carabaha meelo kamid oo ka dalba karo, gabdho la yimid maaragtay wadamo kale ay ka dalba karaan. Marka wadamada ugu howlka fudud oo ay ka dhargeen Amazon-tu waa ama UK ama Australia ama Canada ama USA, adu wadamadan uun yaa hoosta ka xiriiro, ilka abeeso hoosta ka xiriiraana liire. Marka Soomaalina waa mahmahda, iyadoon Amazon ba jirini Soomaali mahmahda, waxaa la yiri bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Ilaahay idankiisa bedel khayr qaba Allah nasiiyo. Haddii hadda macluumaadkan maasha Allah superfood waaye, daawo fiican waa oo laleeha la waaye oo Soomaaliya ku sugan tahay, waanadaana ku haysataa meesha, waanadaada dhageyso, beelmadaada miiro, ilaahay bari, cambuuladaada karso, macsaradaada ku darso, jimicsi samee, xaafadaha soo lugee. Awal markaa banaanka aad maxaa dhihi jiray banaankaa loo baxa, haddana lugtaasaa la diidi jiray, bajaaja ka wada dhakooshin waa lay sheegay badidiina. Marka lugee, laakiin wuxuu wadayaa maamuwaana ii tilmaanta inaan lugee meel cidlaa laygu helo mobeelka laga dafay, no, wehel wado insha allah, wehel aan dhib waayo. Hadii kalena waxaa kasii ammaansan waa intaasood ilmo yaryar haysataa ama qof waayeela kuu joogaada ka tegi karin ama somehow gurigaaga inaad ka tagtaba aad neceb tahay. Maxaa sameynay marka gurigaaga dhex marmar, yaa sidii shinni duuduuleyso, tisqi kuma dhihi kariya xeeb waa tisqiga, yaa laakiin shinnidaa fiicna shinni camal duuduu maashaallah. Intaas ay kaftan. Marka waxaan qeyr ilaahay qeyr ha nasiiye, waxaan ilaahay idinkaga rajaynayaa wixii jiro oo juucjuuc ah allah naga dulqaaday inaa isla tacaalkiisa bilowdid. Aniga marka waxaan ka yaabay maantoo dha hadda idinleeya war waxaana roon malee maqlaayo ii jawaab ilaa hadalaa noqoteen. Ani waa diida ilaahay gabadhii ballan dhiganaysa nambarka hortaadu yaala WhatsApp ahaan waxaa ku reebtaa message aa leedahay insha allah magaceyga Hiblaayo waa wadan Hebeland jooga, habreeray ballanaa raqaa waa kuu soo jawaaba. Laakiin haddaa rabtid ilaahay idinkiisa waa jawaaba. Ama haddaan joogo adduunkan oo nabad qaban fiicana, halaga yaaba clipka inaad dhageysata anoo mar hore rawaxay. Haddaa isoo weydiisid ka waranu tiraada maamuwaana ballanaa rabaa, already ilkiyaa jeefa inta keena ballan balanaa kuu qaba karaa xilliga hadda taagan. Ilaahu cimri dheer, cibaado suuban, nasiix, caafimaad qab, ii soo duceeya ilaahay hanaga aalo, adna allah kaa aalo, aamin ya rabbi, oo ilaahay hanaga wada aalo dhammaanteen ducaleedka mareebe inta nala joogta inta nala joogin. Soomaaliga marbuu dheeraada, ilaahow kheyr ka yeel amuurta. Marka kheyr allah ha idin siiyo. Haddaa rabtid ani inaa igu xiranta, haddaa igu xiran tahay waa ogaane, because maalin walbaan wax soo geliyaa. Laakiin haddaa muddo shib iska dhahay oo videoga ugu dambeysa intaasoo sano ay tahay, then balanse waxba kama qaadi karteed. Qofkan waayaanba meesha waxma soo gelinine, intay ka raadine videoyada qaarkood 12 sano ka hore la geliyay YouTube-ka. Qofkii YouTube-kaas lahaa hadduu mobile numberkiisa kusoo hordhigo 12 sano ka horna video uu soo geliyay, ee maskaxda ka shaqeysay qofkii jurnalka miyuu ka dhumay, qofkii ma dhintay, qofkii maba iska joojiyay inuu idiin adeego. Waa isweydiine sama sometimes janalada waa la gataa moogadino, dadka qaarkood janal ay kobcinaan marka dambe qof ay ka gadaayaan YouTube waa kuu ogoli. Laakiin adi saaxiibadaasaasaa kula dhunteen ha gada saaxiibada, yaa intay u socoto markaa janalka adi gadaysa adi, yaa gabdhaha qaarkood sochkoodaa dhahaa ma rabi YouTube inaa dhex taagnaatid, marka naga gad janalkan horteena u baxeena hawl kala qabsaneyna dhowr sana kasoo nasaneyna YouTube. Hadhow mid kale iska fura doona ee kan oo kuuska ah iyo waxqabadkiisa iska gad. That's what they do. Dhalinyarada qaarkood way gadayaan, hadhowna magaca lee loo bedelaa dhacdhac, adigana bartaadiyaa fadhisaa, hooshin waa lagu wadaa. Anyway, idinma gadaya idinkamaxin, yaa laakiin haddii lay dhowo waa gadi lahaa, hadda layma dhibo, waa lay jecelya. Aniguna waa idin jecelahay, jecelka Ilaahay noo siiyaaday. Laakiin dadka qaarkood waa la dhibay, waana loo buuxa, waana la dhibay. Ilaahu nabadiyoona barakee Soomaaliya ku duceysateen. Marka khayr badan allah idin siiye, oo khayr badan allah na siiye. Aniga aada waxaan u jeclahay self service-ka, waxa adiga qabsan kartid
maahmaahyadii ugu horeey oo yaraantayda aan xasuusta waxaa ahaa biyo sacabadaada looga dharyahay, inaa adiga allaha ku dharjiyo oo allahna dharjiyo dhammaane. Ana markii la duceynaa misreebi kara ilaahay amarkiisa ya kelmadaa ka xishoodaa jirta oo maahmaah hadda sheegan waa ka yar xishoona ya yaa inaa dhexda uga jiraan jecla ila gara adi dhac camal inaa dhuusa uga jiraan le ilaahay loo egsoo fakata wax aan daliidaan amal ya iga wata maashaallah qof lacatab iga raaca wax aan daliidaan amal waa soo diraa waxyo sidoodaa soo diraa waxaan maqli jiraa adi wax walba maxaa dhexda uga jirtaa dhuusa maataha there you go dhacdaas ilaa ka wada dhuumanayna anaga dhan waan soo fakata wixii fakana ha fakada waa igu taqaaniin soomaaliga fakana ama leexana anyway wax walba inaa adiga fahantidaa jeclahay allah ku fahansiiyo annaga soomaali haddaan nahay wax kheyrla allahna fahansiiya wax walba mafiicna fahankooda annaga adduunka waa ka yara dambeynaa adduunka waa ka yara dambeynaa cunto macaan oo digsiga yaa digsiga dabool balaar kasoo deganaa jeclahay bariis suugo suqaar indhaha markaa saarta dhararka ilaah kusoo dhaafin laakiin maxaa ka rabtaa adigana jucjuc inta meel kastaa ku xanuune gabdha yaryar iyo wiilal yaryara waxay tabanayaan bidaar iyo cire iyo dhabar xanuun iyo lafo xanuunayo iyo calool istaag iyo baabasiir iyo afqaraar iyo dabeecad khalkhal iyo wejigiyo nuureynin iyo ayaga dhanbu waa kala jeedaan yaryarna waa waa xilliga aad yuuska ama dhalinyaranimada aa enjoy gareen laheed waa marka see la yeelaa marka kheyr allah ay siiyeen bal waanadana dhegeyso waxaa cuntidoo wanaagsana raadso ilaahayna bari adi haddaadan wax qabsanin ani maxaa kuu qaban karaa ani sideedaba qofi ballansadii qofaan i ballansanayo brograma idii sameey mida idii sameynbo ani hadduu eeb ii soo dhiibay waa dhiirigelin waa ku dhiirigelin ooyaa bliis farax qosol happy noqo iriiri ha gelin just be happy qof dhalaala haddaa aragta ha umaleya inuu kaa fiican yahay because uu dhalaalooyaa maybe uu isku soo tabcay naftiisuu juhdi geliyay adigana naftaada ma u kicin ubixii la waraabiya idin dhaha waa nuuraa haye laba ninaa beera lahaayaa la yidhi sheekaa ku maqla midna goofkiisii waa faagfaagay waa waraabiyey waa abuuray anyway beeru abuurtay labadii nina walaalaha ahaa mid beertiisa wuu dayaxay uu ka danaystay meelo kaleu ka maray shaqo kaleu ka raadsaday xilligii dadka beeraha ay goosanayeen oo ninkan beledka kusoo noqday markuu beledka kusoo noqday walaalkiisoo beerta usoo go-eysoo imaaday intaasoo kiintaalu yiri inta soo dhig ma dhigaayo yiri kiina horta markii hore intii beeraha la tabcana yiri niyo beertaada tabco war beerna ma tabci karna war naga tago balaa beeraha qoqote soo oday maa ii maleysa amika yaambe i wax kaa qaadana war ordiga tagniyo beerna dadaan shaqaaleeyo beer u dirana ma hayi lacag anigana ma qodqodi karee kana gacantiisa oo beerta ku hagaajiya xilligii badarka la goynayay walaalkiisa maxaan cirkoodi kasoo yiri intaasoo kiintaaloo badar xagga soo dhigo yiri kiina wuxuu yiri cirka u bax garaa la dhigta tolkaa loo tega sidaan sheekada ku maqlo waxaa la yiri hay maxaa isku haysatiin qir iyo qir beerta wuxuu yiri habeen madoobaba cagafcagafkaa gelina waa isku duduminaaba dagaaloo bilaaba kii garti markii la farya saale waxaa la yiri haye say waxu jiraa kii beerta lahaa soo booda wuxuu yiri hadalka muku horumari karaa haa walaalkay weydiiya anuu hadlaa inuun igu daba hadlaynin uu hadalka iila qabsanaynin uu dood igu garab furaynin shib ha ii dhaho intaan hadalka wato yam afka ha ii dhaho waa la joogay saan sheekada ku maqlay akhyaartii duqowdii waxaa warka u bilaabay yarkii beerta lahaa wuxuu yiri dhegeysta talow i dhegeysta gar islaam baa loo yahay aniga oo wiilkii raalli ahaada ha ka diraa kale wiilkii wuxuu yiri duqoobi imaqla talow imaqla wiilkan walaalkay waxaan isku haysanaa xilligii xilli kasta beerta lama abuuro
beeraleydu way yaqaanaan xilliyo go'an la abuuraa la dhahay. Aniga kulli beer ma abuuranin, laakiin dadka beeraha la way ka saan. Marka sanadkii 2 mar may go'daa, 3 mar may go'daa, ma aqaan, laakiin sanadkii kulli beeraleyda hal mar isla jaan qaadaan ee beeraha tabacdaan waa aragtay cuntooyinka seasonka loo yaqaan ama xilliyada soo go'o hal mar ay soo go'aan beeraleydu dhanayn u soo wada go'aan soo wixii isla yaqaanaan beeraleyda xilligii beeraha la abuuranayay ayuu wuxuu walaalkiis ku yiri walaalo aan beerahan tacbanno kaala beertaada tabcanateeda tabcana waa tala moogtahay yarkii wuu diiday uu yiri waliba sidoo ula hadla exactly oo leeya war aanugu beerna muqadqadi karo yaanba iyo badiilna ma qaadi kariye kacidhaaf dadaan aan shaqaaleeya oo beerta ii hagaajiyana ma haayo lacagaan siiya oradigaa tag bes marka wuxuu yiri wiilkii weliba aniga wuxuu ii arkay uu yiri like qof oo dadkii hore camal like oday xunay ka dhamaataa ama oo naga tag camal waxyo beer beerna ha sheegine wuxuu yiri anigu lacag ma haysan aan dad ku shaqaaleeya beerta ii hagaajiyo ana gacantaydu yiri beerta ku tabacay of course motorka biyaha iyo waxana dadba iska loo hagaajinayo hawshooda laakiin ogaashadeeda kale asaas sameystay agaf agafto kale waa la soo kireystaa hadaadan haysan den waa ku hagaajisani den qof kale siini sax beeraleyda ayaga yaqaana si u macaamilaan marka wuxuu yiri beerti waan ku tabacay markii la goynaayo yiri ayuu ninkan yimid si tartiib oo naxariis le oo macaan oo walaaltinimo leh markii horena iilama hadlin uu yiri haddana ma wado markuu yiri intaasaan ka rabaana maya markaa erin wuxuu yiri beerta dhanbaaba qaribaya markuu wuxuu yiri ninkan walaalkay waa xaq waa igu leeyahay laakiin sidoo wax ku wado xaq igu ma laha dad kale oo waxaa jira u baahan oon awoodi karin inay wax helaan ilaahay bay awood sugnaateen oon rabaa xoogeygii wax ka soo baxa inaan ku sadaqaysto laakiin ninkan habhable meel aan taagana hadduu soo istaago laba ninba hortiina ama ku dhimanaysa ama isku dhaawacayso ee ninkaaniga qabsada wiilkii waxaa la yiri haye saad wuxuu qabtaa wuxuu yiri waxalaale wuxuu sheegay waa run waxalaale wuxuu sheegay waa run hadda aniga ma isdhahayn uu yiri beeraha soo wada go'aa oo beautiful ay noqonaano hadda maaragtay waa laga dhargaaho isma dhahayn uu yiri waxaan wax adiga biritoole yaa aad u baxsan doontay noqonaysa waa ila qoto dheereed laakiin maanta waa u baahanaa qofka qof ugu dhow oon maanta wax weydiisa kara ama ii garan karan waa asiga waa walaalkay waxaa la yiri maandhow kuu duceynaynaa bal wiilkan caawiyo wax sii asigoo yaaban oo maaragta xoogaa yaaban oo maaragta keena xoogaa badare oo yiri waayahay intaasaan bixinaa oo ogolaaday intaasoo badare odayaashii garta fadhidayna de waa in ayagana la caawiyo wax la siiyo sax labadii nin saasaa lagu kala badbaadiyey maalintaas wixii ka dambeeyey ilaahay baa kala badbaadiyey ninkii beerdiidka ahaa wuxuu bilaabay inuu beertiisa qoto hantiyay macaan waa middaan hooy lagaa dhihin marka haddaan annaga fiirino dad wax u hagaageen tacabkay u mareen maa naqaana annaga le isku jeedno meeshaan naalna soma wixii naga qaldan ani le u jeedo laakiin haddaan tayda aan hagaajin untu kala dhaho waay sababi qoftaas u haysataa waxaas anigana ma haysti ilaahay dadaalow ku yiri waa kula jiraa gabdhaha soomaaliyada waxay dhahaan habreere waxa ahaa cilad ciladii riboodaan ciladii markay riboodaan ciladi meelay ka timid haddaan u sheego meeshay ka timidne ma rabaan inay fahmaan maskaxda qayb ka midaa diiday saaka waxaan ka hadlayay maana booska waa wax iska dabiici oo qof walba sugaayo laakiin waa la riixi karaa intaa riixi kartidaa la riixi karaa yaa waa gabadh riixi karta maana boosa maana boosna ma taqaan horta dhalma dhigista markay gabadhu caadada ka tegayso ayaa la yiraa maana boos imena boos haddaa diiday oodan rabin oodan raalli ka ahayn maantana aadan diyaar oo ahayn waa riixi kartaa allaha kula garab galo si dabiici weliba qurux badan soo simptomkan oo kale clip kalena inaan ka sameeyo ku tala jiraa insha allah simptom waxaa la yiraahdaa habdhaqanka lagu garto inuu jirkaada kusoo jiro maana boos
inuu jirkaada kusoo jiro symptomkaana lagu gartaa ama habdhaqankaana lagu gartaa. Gabdhihi waxbay riboodaan, wax walboo jiro xanuunana symptomaa lagu gartaa ama habaa lagu gartaa. Wixii markaa riboodo haddii lagu yiraahdo waxaanaa kusoo haayo, jirku waa jir nool, dhiigu ku shaqeeya, dhimiruu leeyahay, wax walbuu leeyahay, lafuu leeyahay, muruquu leeyahay, maqaaruu leeyahay, dareenuu leeyahay, dabeecaduu leeyahay, ilaahay baa khayray, wax badanaa kugu hagoogan, maasha allah. Wixii marka inaad fahantid waa fiican tahay. Haddaad tiraadid maxaa sameeyaale ii iska hadal, dan ma soconaysa, waa la isku daalaa. Waa inaan fahantaa ubaxaan la waraabin ma nuuro, haddaadan adiguba lagu qoyin oo waxaa u baahantaha lagu siin, den ma nuuraysid, ma nuuraysid. Maantood haddii lagu caayaayo oo lagu bahdilaayo, den marka dambe waxaa mashiidiyaa noqone, waa dagaalamay haddaad doonto, iyadaa qaadanay, waa caytame, waa habaartame, waa ooyne, waayaad u cadibanta, because waa lagu dhibay, godkaagiya biyo kuugu galeen, sax. Soo symptomkan fiiriya ama habdhaqankan fiiriya ama siyaabaha lagu garta fiiriya. Maana boos gabar jecel male, by the way, ama da'daada ha yaraato ama da'daada ha roonaato, gabar jecel maana boos ma jirto, because dhibaatoo dhanaa dhu soo dhaheyso. Soo dhegeystaan meesha gabdha oo badan, taas waay, laakiin ninkii dhegeysto ogow soo jeedaada dhibkaanay mari kartaa, soo u naxariiso, allah ku naxariistee. Sheekadu meelo badanay ka bilaabataa, laakiin si fiican u dhegeystaan. Indhaha oo ku qallalo, dry eyes, ama indhaha oo qallayl ku noqdo, indha cuncun, indha xanuun, indha graac, indha belbel, indhihiyo oo maaragta camuumyo ku noqdo, hoostooda ku madoobaado, in ishiyo ku dheeraato, oo lag inaad seexan camal, indhaha hoostooda ku babararo, indhahaas ciladaas labadaa indhooda laga gartaa, labadaas indhood. Ogow qof yar oo dhalinyara wax arkaysa, amaba ilmo yare oo indhihii ay maaragta madow noqdeen hoostooda, ama indhihii ay sika noqdeen, laakiin taas waa si kaloo dayaca, like xagga nadaafada, hurdada, maaragta farxadda, you know, if you even feel like the stress yar hadduu ilmuu dareemo, waxbarashada ku adag tahay, ama lagu qayqayliyo guriga xoogaa, qofku waa qayirma moogtahay, laakiin taas waa kasoo kaban karaa qofkaas da-a u helinayso. Da-da uu maana boo symptom ku bilaabanayana waa adigu iska 20 30 markaas sii durugtid, waa sheekada waa iska imaan kartaa. Soo ila garo 27 oo maana boosaa ku haya liira, waa aragnay, because carbohydrateda ku noolnay, brisi baasa kusoo barbaarnay, soo hoosha way soo degdegi kartaa. Amuurta qeyr allaha ka dhiga, hurda qalqal, sleep apnea, ma seexan kartid, hurdadii ma soo qaban kartid, adigii iyo hurdadii waxba ina dhex yaalo, maskaxdaada dhan waa guure, madadaalaa rabtaa, habeen oo dhan waa soo jeedaa, adigu saacado yaraad u qarqaridaa nolosha, wax hurdadii kaaga dhacay ma taqaan. Soo hurdada u fiirsada, hurda la-aanna waxa waa systemkaaga dhanaa qasan. Soo hurdada waa muhiim. Cayil badan waa marka kaliya oo gabdhaha la yiraahdo xusul baruur, cayilaa ku galaa, xulusaa ku galaa, adiga dhan bug aa dhehe, cayilka iska ilaali. Haddaa u dhalatay ma ogiyaa, weliga akuusneed, markaas lama kala saari karo inaa maana boos yahay, waxaa weligaa wadata yahay, ma aqalaka adoo dhuubnaan jiro, qalanjir dhexyar ahaan jiro, dhacdhac ahaan jiro, halmar haddaa dho isku tiraadid, then I don't know, maybe waa ila garo jidka kusoo jira. Daal, they call fatigue, ka kale waxaa la dhahaa weight gain. So fatigue waa daal, adiga dhan wax ma qabsan kartid. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan inaa wax kale iyo jin oo ku jira ka alamaga, ilaahay nooma keeno, laakiin daal badanaa la dareemaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin haa waxbaa igu dhacay, maybe waa lay taabsade, dhinac kale u fikiraan maybe maana boosaa ku haa, you never know, you never know. So daal fara badan oon explanation loo hayni, meel uu ka yimid, tabarti dhanaa u maleysa in lagaa dhuuqay. Caada qalqal, one of the symptom lagu garto inay wax kaasoo qaldanaanayaan waa irregular menstrual cycle kaaga ma saxsano, so it's all over the place cycle kaaga, caadadaadan ka wadaa. Arrinka kale waxa waa qallayl, macdanta ma aha qoyaan. So soomaalidu waxay dhahdaa dhiigyaa ka tagay qoyaanba ma haysa, qoyaan qoyaanka aaday u sheegaan soomaalida, inaa aragteen in kalama aqaane, maxaan dhalaa qoyaanba malihi, maxay dhalee qoyaanba malahan, dhasha ilaah wixiyo. So waxaa la qalashaadaa og
انفعاد لا'aan naftaadiyo ilowday nafaqo la'aan adigu wax badan aad la qallali kartaa ilaa wana qallajin soo qallaylkaas waa jira low libido libido waa taqaaniina amaleena arrimaha waxa waa dareemaha howlaha qoyska soo sheekadaas waxay noqonaysaa nagnagiga doonka mniyamiya waa ayaa hay taabanaysoo dhowaan hay fiirin ha heeg fadhiisan hay weydiin war adigu waa ayaa iga durug 40 km hormoonka markuu qadka ka baxo khatraa la galaa arrinka kale waxa waaye laf xanuun jilibka garabka dhabarka meel kasta oo lafah hadda adiga dhanna madax ilaa lagu wada lafaa tahay lafii waxaa u maleysaa inay kala socdaan way burburaan way jajabaan wax kasta iisiya u tahay xanuunka dadka qaar fadhigay ku dukanaan habeenkii marka isgadinaysa waa dareemay waagi hore lama dareemay 100 jeerada laclac iska siinaysid wax la dareema mala hadda waa ogtahay marka isgadinaysa sinta waxa ka yeeraysa qaqaqaqaa dig waa seexana yurdadii macaaneeda ku haysay oo iska seexa dhow markaa gadoon haddana waa kaa maanta oo dhan waa yaa lafahaasi adiga waxbaa idinkala haysto boorsadaada dhulka qaad hadaa maagtay lafta waxa ka yeeraysa qac bismillaahi oo awal garabka aheeda hadda magacantayta mashaakadi waxbaa kugu dhex guuraaya lafa xanuune hot flash waxaa laga wadaa kulaylka marna lagu dharbaaxa marna iska okay noqonaa dhididka shab dakii habeenkii waa rabtaa ama bustaha habeenkii haddana waa tuure haddana waa rabtaa haddana waa tuure haddana waa rabtaa adiga rafaad adiga iyo temperaturekaaga waxaa idinkala haysta wacdaro lama sixi karo amurta qeyr allah ka dhigo arrinka kale waxa waaye mood isweynk dabeecadan suruucyada ah aniga inay dadka wax ka qaldan yihiin waxaan ku ogaaday deliidka wixii lay soo diri waa la deliida ku kala lay soo diraa neerfsaa laygu noqonaa su-aasha iga jawaab waa la ciriiriyaa lay gelinaa ciriiriga waa ciriiri dadka ka socdo ani haddaan hadda ciriiri idi geliyo anuu iga socdaa adiga maaha anaga qaldanoo ciriiriga keene laakiin ani haddaan kaamiska ahay haddaad adigii tiraa ka waran hadal badanida wax badanida yaa kuu dirsaday adaa ciriiriga ku jira nomi haddaadan enjoy garayn karin waxba ka faa'iidi karin oo maskaxdaaduba aynan hadal gelin deen iska tag maxaad la dii qadoonaysaa don't get upset dadka qaarkood waxa waaye waxba kuma kalsoon war assalaamu calaykum qofii soo qoray lifean u fadhiyay meesha waa la celiyay assalaamu calaykum aa la ceshtay haddaadan celi karinka war ayna kaa soo baxda masii dii qadooleen alla maxaan ugu qoray assalaamu calaykum maxaa aniga horta igu wato waxaan qorqoroogaan yah waakaas wixiina ma daliidi karo warna iga tag assalaamu calaykum maan dhahay wacalaykum salaam ima dhahayso maxaan sameeya aniga waa kana hadda waa kana dadkii amalaha dacwooday whatsappkii waa keena daliid telegram awalba waa haysta daliid youtube waa haystaa facebook waa haystaa saa biri u diiqadoonin dad baa isdilay markay common ku qoreen meel ayna waxba ka bedeli karin dad baa meel xun iska riday oo dhintay aaladda waa la shiraa waxaa la yidhaha dadka hala siiyo xorriyad dad baa surucyo qabo dad baa iska yara xanuunsan dad baa hadalkooda ku kalsooneyn khalkhal baasay qabaane daliida siiya baloogga siiya oo daliida siiya oo erid siiya erid waxaa layidhaha markaa wax ka bedeli kartid qoraalkaagii lasay kelmada isbedeshay hadda mararka qaarkood markaa qoreysid waa mararka qaar esaa soo galeysa hal ana wuu tuurma soo hadhow waxay noqonaysaa kelmad aflagaada oo ceeb ah adigana qaladkaaga maaheen hadda ka hor waxaan xasuustaa anoo facebook joogo dhowr sano ka hor qof wuxuu ii soo qoray assalaamu calaykum waxaas waa assalaamu calaykum waa kaa qaaday miyuu dhahay maa adigu un saaa soo gasha meesha which is not good waxaagaas you know salaantaada qaaliga waa kaa qaaday waxsaasuu qofka dhahay so ani maay dhahay aan ku iri kelmadaas intaan aan calaamad u saaray qofkii wuu naxay maya maamo sori waxaa iga galay qoraalkii maamo ma ka fuji kari sori raalli anaa dhinaciiga marka wax ka daliidi kara anaa iska daliidi don wari ankul waa daliide mana arkee haddaad salaanta iga gudoonta kheyr allah ku siiyo marka waxaan casriyay gaaraan wixii qaladka imaanaa way kasoo shiraan wixii way qurxiyeen wixii way hagaajiyeen wax badanoo friyay na siiyeen dehe ilaaha soo hadiyay wax kaloon sheegna ma naqaane marka maana booska wuxuu leeyahay xukun gabdhaha qaar xaajimucu waa la saaray odagii unbay saa jug uga siinay asigana ma yaqaan way kulushahay u hadiyey
قرآن سار نفخي كفرحي وقت بدن لجوج ما انت هدي الويرك عشاق هذا كباقو ايو اف صوق هذا صار نقص قرق امو هذه يدي ذي بحيد عاوك قبل انك قصلي اتبدل وحي كجر تاكلو يا هدي دنتي نتا ان قدال الله صار نقضان اسلو لوجيا هدي دنتي نتا ان اد اكسبت غريسان اد اقبشان اتبدل كومانا بوسك رالي كتيني بل سو جد كول كولي سو جد واسعتا وازو جيد داي دك عادي جاي كم من نقني ثاني يا اللي جي نقماتك يا لوك الودوينو يا ماله مركا لقي لي سيدو أنا يا سكدان كادي يا مركا إلى جروا بقول كيف تدبعتن بقول كيف سديتن قبلها جوري إسكدمي وقبلها ما أنا بوسكو دو قصينها أم هرمون كو دو قصينها وأي حل اللي قاعد نمي يا نقطة نمي رأيك هذا أبو طليبة وريها ساسا جيلين وريها ساسا سميسي وريها شطاب وريها فر وريها كدع وريها مركز أسن حلي أو يا ماشي كا يا كا بطورة ما أديك ها وعي يا وشيغا مسكينك ورقب الدان يا وحباكو قدرا يا وححلي نو هرمون كحلي مركا أمور تقيل الله كبيغا مدى كلا وشاكي وسواس قلبي قد أموا كلو لنا سيد ما عرفتي مركا بيرو بدا سبينا عمل وكلو لنا قلبي وحلوو كل سوني همالي وحوا داوت كاسو كرمراي you know waxa oo adiga dhan aan ku kalsooneyn aan kor imaana marka dhaqtar ma u tagaa waxa soo yiri maxaa sameeyaa maxaan u cunaa ma iska dhaafa muhante adiga dhan waxa galeysa ciriiri waxa rabi lahayd ilaahay ha ku siiyo ilaahay na siiyo dhamaantood ducaleyska mareebe hawshaada israacsan adiga oo faraxsan bil walba caadooda u xameeyo qurux badan adiga dhan hawshaada ay israacsan tahay rabi lahayd marka qalqalka markuu imaado wax dhana qalqalsan mararka qaarkood wax la aqbali kara ma gacmiya qabo baraf ku lugu hiya qabo ku naasi lama taaba karo dhabarkii waa ku xanuuna candhuuftaada qaraar waa adiga dhan siyaata xil kasta hurdi iska rabta mar hurdo kuma hayso sibaad adiga dhan u qasan tahay hata wala doq wareera adiga dadaa guriga naco guriga dhaneeba nacaanbo waa in la raro waa in magaalo kale la dejiyo guri kale la dejiyo guriga dhan ay nacaa kuwana guriga kama guuri karaan dan adduunya daraaddeeda guriga xilada waxaa ma rabooy daahan ma rabooy kaarbadka ma rabooy gurigii ay raraysaa xaafaddii ku maqantaa gabdhaha qaar ilmihii iska garaacaan babdhee babdhee ilmihii ma noolo xaaji muxuu qaara ula tagaa yet odaga babta ka gelinaa magaalada dhexdeeda odagiyo midi ama faash lagu cirsanaa arkaysaa ama bud odagiyo maqaayadaha laga doonaa la leeyahay hor qaba guriga igee ama waa ay furee bartaan ama waa ay hor qabane muxuu sameeyaa wax ku kacsan muu yaqaan meeshaa wax keena muu yaqaan waa nalala yaaba qosol griil waa nalala yaaba marka gabdhaha qaarkood dadkoodii u tagaan dadkiina ma ogo waxaa ma fahansana soomaali ninkii intay iska dhex aragta hadda waana jeceshahay ciddeedii ku dacweynayo cilada ninkaa iga fura wuu edab daran yahay waxba ima siiyo oo si xun oo iila dhaqma ninkii intay ka abuurta cashir aan inaba caadi ahayn dhagtaa lagu soo dhagaala walaasha inta dhigwaraya edab malihide gabadhayda shalay sharaftaan kugu siiyey maanta igu sii madaxeed oo abaha kacaahdo doono sanka biikulka keena adigana xaleedna sakar alaga kaa furo markii lagu fura leeda أرى أيها أرنحك أهل ورصاص مهين شاكدا يا خام مغلا وهذه شلي عشر دقايق أرك هذا عن رفتة دبوا اللقاء أرمها إيجا خلدنا أرموال الرباية أذكر حكول لي هاي هي وأرك هذا هركين أدا الدمية بل هذه فرحة كنا والله أنا بنان كيدكته ما حسمينا ما نبوسك قطر واع dada shaqadii rasaq ay ka helayeen hal mar albaabadu xiranahay ma rabo dukaankan ma rabi ma ka shaqaynay meesha ma ka shaqaynay dhibaatadii adduunka marka gabdhaha maana booska soo u galo ma malayn kartiin marka gabdho maana boos haday sheekadu tahay qur-aanka ilaahay isku akhri nafaqa fiican raadso waa ku kaasa hadda dowlac ku walwaalinayo maalintii lagu sheego xanuunka ku hayo waa uur waa farxe waa qance waa iska ilaalina wax khatar u keena uurkaagii beebigaaga sax waaba saas oo kale maana boos haddii lagugu sheego labo inaad rabtood raalli ka tahood leeda alxamdulilah intaan dhali karo waa dhalay gabartii kaloo noo dhalaysa allaha siiyo hayehe ani waa soo dhoweynaa isbedelka oodan dood ka qabin la garayay
hadhowna haddaad kululaato aad isqaboojinaysid, haddaad qabowdo aad sira kululeynaysid, haddaad baahato cunno fiican cunaysid, adigu inaad wadwado jirkaaga intuu ka baxay hormoon levelada oo si saxayo hadhowna islaan caadi iska noqonaysid ila garasheekada, iyo inaad leedahay aniku ma jiri weli xoogaa beebiyaa la raajicinaya araanigaa lay nafaqee lay quraamiyo qaylo iguma ogidiin ha iga qaylo siinina ma awoodi kari qaylo da stress ma awoodi kari ari iqabtaay ceshay maybe gadaalaa loo riixi karaa markaa top fitamiinaad qaadato qur-aanka ilaahay isku akhriso cunnada iska bedeshid waa ku kaasaa marka kheyr allah idin siiyo kheyr allahna siiyo dhammaan waa idig sii cararaa saaxiibadii aan jeclaayo naftaada wax ka baro aniga marka haddaan ku dhiirigeliyo oon ku waaniyo oon kula sheekaystay oo maasha allah saaxiib kula noqday intaa ka badan maxaa rataa inaad eeray maxaan kuu qaban karaa qof walba qadkaasuu soo galaa wuxuu ku leeyahay hadda ii soo jawaab hadalkan hadal ka fiican oo ku dhihi lahay ma dambeeyo naftaada wax ka bedel sokorta ka tag saliidaha ka tag wixii kuu daran ka tag wixii fiican raadso waxaa meeshaan uga adeegana allah daawo kugu daro aamin ya rabbi jannalada dhan ku xirno kuwan soomaali ahayn xataa ku xirno wixii wax fiican ka hadla oo nafaqo ka hadla oo adigu qalbi diirina oo adiga ku caawina aniga maalin kasta ma dhex fadhiyo inkastoo maalin walba aan u badanahay laakiin topic walbood adigu rabta kama hadlo hadda maanan boos maana boos waa ka leexleexda waad ogtihiin duqnimada ma wici karin mogta meelaha intaa taagantahay waa kugusoo aruuraya guriga igaba dadka dhudhuumanaya ku jira duqnimada dadka dhudhuumanaya ku jira waxaa idiinla sheekaystaa wallahi inaad hor fadhina camal I love you I love you I love you kheyr badan iyo farxada ilaah inoo wada weydiiyey dhammaanteen dhammaanteen marka saaxiibe adoon derbiyada ha xagan oo xaajiga ka laalaatan oon dadka isku qaribin oon ehelada ruugin oo adiga is cadibin qur-aanka ilaahay isku akhri cunnana midda ugu wanaagsan naftaada ku cesun sida qof maasha allah haddee tujaar caamale madax sara ah adiba yaa kaa mas-uulsan oo kaa wanaagsan daawana haddaa gada karta daawo allah kugu daray mid dabiiciya waxaanba arimiskan dhiiga qasabka lagu keena hadhowyuna broblem kale kugu noqone iska dhaaf adduunyada waa la fikira dadkaa la yareynoyaa intaasoo bilyan a la sii marooya adiga dantaada yare privateka ahe maskiinka ahe danteeda lama rabo laguma rabo ilaahana rabeena lama rabo marka kheyr badan iyo farxad badana ilaahay noo wada weydiina maskiinantiisa ogeynaa ilaahaysoo ka furtay dantaada ogow cambuuladaada cun wixii dabiiciya cun fruudkaaga jarjaro liintaada miiro meel hoose kasoo bilow koobkaaga caanaa cab qabababbaiga soo gaaray maana boosa ay bursan wooyo muxuu kuu bursan waaye brisi basto oo dhac laga siinaya dhac kasiinoosahay yaa gascaaga qaarkiin furanaysiina daaratina yaa dalacbilaash kasoo samaysanaysiine maraq digaag oo yaa caagi mashee kari magacooda waxyaalahaa meeshaa fadhi kare yaa caagi asiga caagi asigaa meesha ku yaalo yaa adoo iga soo fakada aniga waa iga soo fakaye waxaan ka qaban kara mala laakiin waa isku daya inaana isku sheegin dadaa meesha hunguri ka doonay mogido lacag fiicanay ka helaan tvga la tagen xayeysiintiisa maxaa waxaa la yidhi haddaa cuntada ku dirinaayo odaga cunto kubkaama siinaayo guri walba marka waa ka dhakoola inaa odaga cunto u cunay rabtaa gabadhi soo ma marka kheyr allah isii gabdhaheen isla tacaalaayo insha allahu kheyr ani kulle intaa idin agdhigi kara waa idin agdhiga ilaahayna ha idin kaalmee allah noo kaalmee dhammaan channelkan qofkii ku cusub soo dhawoo welcome saaxiibadeenni hore adikana soo dhawaada welcome isku soo noqod kalo wanaagsan I love you I love you I love you fadlan waxaa la yidhi fulixantiisa ma moogo meeqa sanaa jirtaa isweydii da-daada haddaa taqaanid hadda fadhi kuuma yaala saaxib isdhuqdhuuje qamadi iyo masagi isku shiidee mushaariya ka dhigo muufo ka dhigo maxaa kugu dhacay ma awoodi karti rooti cadoo juruq tiraadid haddii kale baabasiir dotcom dadnadigaa gadbi abowdaad well of course waa la dabiibi karaa laakiin minoo banaanka yimaadahe tacab waa celintiisa tacab waa exercise waa adna waa necabta exercise haye I love you I love you I love you saa igusoo duceyseen inka badan ana idii duceey saa ii salaanteen oo dhanna waa idinkaga gudoomay ana iga gudooma cafiya caafimaad I love you maam waana wixii agyaalo dhan dhinacaadi dho soo siisa laakiin adna ka hoos qaatee hayehe cafiya caafimaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.